رئيس الوزراء كحجين كحكومة فدرال كأهل الصومالية مدن مهدي محمد جوليت خضر يا دجاج دجاج دبوريسكا يضيع ترك اسمها وزير ده عدالة يا أوقافتا يا رمها الدين تحكومة فدرال كأهل الصومالية مدن مهدي محمد جوليت خضر يا شيء جاي إنك الدولة هنا يديار ويهين دبوضيع ترك حرمها الدين تجود وحانا أوباق أدري شقالها لبدا وزير دود أوقافتا يا عدالة حكومة فدرال كأهل الصومالية kuwaasi oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wasaaradahan waxaan maanta farxad weyn ah inaan dhagax dhignay dib u dhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaalada iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhismahan weyn wada degan dib u dhiskaas iyo dayactirka oo laba waji ka kooban ka koobad ee aasaasiga ah ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan gacmaheena wax ku qabsano barnaamijkaas xilqaan ee madaxweynuhu hormuudka u yahay ay gacmahooda ka geystaan shaqaalaha labada wasaaradoodba iyo ay wasiiradu hoggaaminayaan iyo laba kaalmada ama taageerada ay dawladda hamsaaxiibka nahay wixii farsamo iyo taageero kale ah ay inaga caawin karaan marka waa dib u dayactirka iyo dib u dhiska wasaaradaha dawladda iyo hay'adaha dawladda oo halbowle u ah qaranka jiritaankiisa iyo dhismihiisa waa laba wasaaradood oo aasaasi ah mid ka mas'uul tahay siyaasadii arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradda kalena ay ka mas'uul tahay diintii iyo arrimihii diinta awqaafta iyo wacyigelintii diinta iyo baristii diinta isku xidhkiiba iyadoo aynu ognahay muhiimadda maadaama shacabka islaamka aynu nahay ay diinta in aynu xoojina tarbiyadeeda xoojina aqoonteeda xoojina dalkeena ahmiyad weyn ay u leedahay marka waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo qafta labadaba hambalyo shaqaalaha wasaaradda dhamaanti waa ugu hambalyeynaya aynu gacmaheena dalkeena ku dhisano waan hubaa shaqaalaha wasaaraddu inay qaybta kaga aadan barnaamijka salqaan ay kaga geysan toonaan wasiirada ka mas'uulaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wixii kaltan ah sida ay shaqaaluhu soo kala galayaan waa mahadsan tihiin guul baan noo rajeynayaa waxay noo xigi doontaa insha Allah inagoo xariga ka jirna marka la dayactirku dhameystirmay dib u dhisku oo la isticmaalo oo shaqooyinkii loo baahnaa labada wasaaradood ay qaranka u hayeen laga fuliyo halkan oo goob weyn oo taariikh ah guux raadiyo iyo TV-ga City Muqdisho.